الرحمن الرحيم كسو دواد وركة تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي لان أو وقت يضم ربك لان ودين سوكت بينو قد بدأ وركة لو جدور كشلونا وحكم دا وسير كوسير دا عفمات كي الصومالي لان على سب بلارين وحلو جسود ويجي مجال دا أبو حاضلة حبنا كم دا قلها وسير دا الجمهورية الصومالي لان أيام عنتا وحاك قريب قلاني أورو رح اللوسم يجي دخاتيرتا حربات كهول قلا dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo weelinaya wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda ayaa shir jiray oo ay wada jir ugu qabteen magaalada Hargeysa maanta waxa ay si qoto dheer ay uga warameen hawlaha sanduuqa horumarinta Soomaaliland inta soo qaar kamid qodobada warkeena ugu door ka roon markan iyo haddana warkii oo fidsan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu booqasho ku tagay degmada Buhoole iyadoo dadweynaha ku nool magaalada Buhoole ay si aad u ballaaran halkaasii ugu soo dhaweeyeen soo dhaweynta iyo waftiga wasiirka wasaaradda caafimaadka hoggaaminayo waxa nooga soo waramay wariyaha Nimcaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Buhoole soo dhaweynta loo sameeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaamaan Ciise Axmed Xaqlad oo siiyay waxa duuleedka magaalada Buhoole kaga horimay kumaan kum kamid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Buhoole oo ay hoggaaminayaan garaadada culimada diinka oo qaasha iyo waliba dadweyne kale aad u tiro badan sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadku wuxuu ka salaan sharaf ka qaatay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda caafimaadka soo dhaweynta loo sameeyay ayaa waxa loo soo galbiyay xagga iyo magaalada iyadoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaamaan Ciise Axmed Xaqlad toosiyay Soomaaliland soo mariyay wadada wadnaha ah ay galbinayaan baabuur aad u tiro badan wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaamaan Ciise Axmed Xaqlad toosiyay ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buhoole kala hadlay garoonka kubadda cagta isagoo u soo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa geesta kale uqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buhoole ayaa hadalo soo dhaweyn oo ay ku cabirayaan shucuurtooda u soo jeediyay waxana hadaladoodii kamid ah Thank you.
مدنياش يمروين كشرف كلاه وصو بمبحي إني سود ويان وسير كعافمات كسريبان عيسى أحمد حق لا توسية أمان كينو وي من هلكن وأنا وصو بلين سفر ينو وي مي wasiirada wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna shir jiraayid maanta si wada jir ah ugu qabtay magaalada Hargeysa shirkaasi jiraaydna waxa ay kaga warrameen isla markaasina ay faahfaahin kaga bixiyeen qaabka iyo sida uu shaqeeyo sanduuqa kaalmada ee horumarinta Soomaaliland waxa warkaasina inoo haya wariyaha Xasan Faarax Qamaan wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarka Soomaaliland oo weheliyay wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF ee mashruucaha kala duwan ee gudaha waddanka ka socda laga maalgeliyo kuna warbaahineedkan oo ka dhacay wasaaradda qorsheynta ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga warbixin lahaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee magaciisa marka la soo gaabiyo la yiraahdo SDF iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliland waxaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Dr. Saad Cali Shirad tilmaamay sida loogu baahan yahay inay Soomaaliland uga faa'iideysato iyo qaabka loo maamulo inay gudi ka kooban 12 xubnood ay maamulaan isla markaana ay warbixinta ka soo qaataan hay'adaha dawladda oo ay ku jaangooyaan baahiyaha ka jira dalka way hab waafaqsan nidaamka caalamiga iyo nidaamka ay u dhigeen darbixiyeyaashu tartan baa loo gala ilaa iyo la waayo meel ba jirta dee laga helo cid kaliya arrinkaa taqaana laakiin tartan baa loo gala hadday noqoto shaqaale hadday noqoto contractors hadday noqoto consultants marka habka furan ee mataqaana dusha laga wada joogo ayaa maxay dhahdaa lagu qaataa shaqaalaha ee hawshana lagu socodsiiya waxaan doonayaan ku yara aan hadda ku seero gunaanadoon warkaa ku soo baxay waaheen shalayto runtii ay ka muuqdeen waxyaabo fara badan oo u baahan sixitaan waxa ugu horeysa qodobkii aad ilaan taabtay ahaa wasaaradda qorsheynta qaranku ma maamusho mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Soomaaliland soo qodob qodobka labaadna waxa weeye isasilaadii wasiirka ku xigeenkii wasaaradda qorsheynta Cabdikariim Axmed Mooge wax xiriira lama laha mashaariicda SDF saddexaadna waxa weeye halkan waxa ku soo qoran arrimo musuqmaasuq wax la musuqmaasuqa ba meesha maba yaalaan baba waxa kale ku soo qoran 29 baa ka tagay aqoonyahan wasaaradda halkan ka cadeynayaan in qof ka tagin wasaaradda retail taasna waa saxitaan maanu baruntina halka ay musaxno dhinaca kale wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa tilmaamay inay Soomaaliland sameysatay hanaan ay ku qancaan wadamada taageera horumarka oo uu tilmaamay inay Soomaaliland ka hana qaaday nidaam ay kula xisaabtumto hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah waxaanu ka duuleynay waxa ahayd maxay ka qayb qaadanayaan oo experts ma leeyihiin inaga caawiya dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha qodobka ugu weyn oo ahaa qodobka ee markaa aan u baahnaa isla markiiba sameynaysa wasiirka xigeenka hore wasaaradda Cabdikariim Axmed Mooge oo isaguna madashaasi ka hadlay oo ay qaar ka mid ah warbaahintu qoreen iscasiladiisa inay la xidhiidhay arrimo ka jira sanduuqa horumarinta Soomaaliland ayaa si cad u bayaamiyey inaanay ujeedadiisu ahayn sababta isku casilay arrimo la xidhiidha dhinaca sanduuqa horumarinta Soomaaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo loo sameeyey urur ay ku midoobayaan dhakhaatiirta dalalka carabta ee ka howlgala Soomaaliland wararintaas ku saabsan waxaynu hayaa wariyahayga Axmed Saki Daahir munaasabadan oo ahayd mid lagu bayaamiyay furitaanka midowga dhakhaatiirta carbeed ee ka howlgala Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa xafladaas waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland xildhibaano agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland dhakhaatiir isugu jirtay ajnabi iyo kuwa u dhashay Soomaaliland aqoonyahanno garaasato culimo awdeed iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadaasi dhakhaatiir kala duwan kuwaasoo ay ka mid ahaayeen
دكتور عبد الباسط يا دكتور إبراهيم oo kamid ah dhakhaatiirta si carbeed ee midoobay waxaanay sheegay in ujeedada ay u midoobeen ay tahay sidii bulshada Soomaaliland ay u haqabtiri lahaayeen isla markaana ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhameystiran maraykanleyeen xaruntan ay sameysteen iyo midowooda waxa kale oo ay cadeeyeen inaanay shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadda iyo waxyaalaha la halmaalaan hase yeeshee ay tahay meel loogu adeegi doono dadka u baahan caafimaadka waxaan ay timiyeen inay lacag aad u jaban ay ka qaadi doonaan bulshada Soomaaliland ee ka cabanaysa xanuunada kala duwan biyo mutaawin min akhisaayiyin wa istishaariyin fi furuuc al-tibb al-mukhtalifa wa nu'lin al-iftitaah wa ismi lil-markaz al-tibbi lil-ittihaad al-atbaa' al-arabiy al-jiza as-sada wa al-nuf al-kiram nurahhab bikum jami'an فأنتم لنا أهل الكرام دكتور داير حسن داير او وكيل كا دخاتيرتن عربيد اي مدوبي او هالكاسي كهالي ايا شيغي ان مدو كشغين اي سيدي سومالن اي دخاتيرتني اي وهول غري لهايين وعاكلو مداشا سيكالي علماء الدين غناسطو اي مداح كالي كوا سودة ماتو سودة وي دخاتيرتن اجنبيغا وحالي برشادة سومالن اي وصو تشيدي اي كفايد استان دخاتيرتاسي gudoomiyaha gudiga joogtada ee guraha guurtida ee Soomaaliland oo isla xafladaasi ka hadlay ayaa guur ku tilmaamay midowooda dhakhaatiirtani agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo ka hadlay ayaa hadaladiisa waxa ka mid ahaa wadanka saddexaad ee dunida ugu badan ay hooyo ku dhimato wadankeeda wadanka saddexaad ee dunida ugu badan weeyeen ee carruurta yaryar ee 5 sano ka yar ay ku dhimato wadankeeda waxa yaala wasiir ku xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa uga mahadceliyay dhakhaatiirta carbeed in ay midoobaan isla markaana ay si sharci ah ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliland amniga iyo nabadda ilaahay ee siiyay ee hormarka ugu gaabaysa waxay ka tarjumaysaa inay dadkii ajnabiga ahaa wadanka ku soo bataan khaasatan dadka walaalaheed ahaa ee wadanka qaaday waxay noo sharaxo xoolo arrin baahiyaha dhakhtarka weynu soo kordhiyey kooxda sitaal kanana waa wakiil nabad ee weynaa Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland oo soo gabagabeeyay xafladaasi ayaa aad u soo dhaweeyay dhakhaatiirtani hadisow waxay soo dhaweeyay qodobka wadankii martida dhigay kiimadkiina waalmaha iyo kiimadka wasiirada beeraha iyo wasiirka wasaaradda warshadaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaguna si wada jira waxa ay kulan marti qaada ugu sameeyeen safiirka cusub ee Djibouti u fadhiyi doona dalkan Soomaaliland sida uu lagu ramayo wariyaha Nimcaan Dheeg Ibrahim wasiirada kala duwan ee wasaaradaha beeraha iyo warshadaha ayaa munaasabad xarimo sharafeed u sameeyay safiirka cusub ee Djibouti ee Soomaaliland u fadhiyi doona Xuseen Cumar Kawliye oo lagu qabtay deegaanka Ceelginiseed ee ka tirsan gobolka Niigabilay munaasabadan xarimo sharafeedka si heer sare loo soo agaasimay munaasabadaasi oo ku reeyay baadal kooban ka jeediyeen maamulka gobolka Gabilay oo warkacayo barasaabka gobolka Gabina Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayirka magaalada Gabilay Amin Cumar Cabdi ayaa soo dhaweeyay safiirka cusub degmada Gabilay gaar ahaan Ceelginiseed asuunadan qiimaha la u fidiyay wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda beeraha si sharaf bay noo tahay ka degma ahaan waxaan kulanahay safiir ku soo dhow deegaanka Gabilay dhoweyna waxaan ka caafimaad dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay kuwooda ugu qiimaha badan meel ka mid ah oo la yiraahdo Ceelginiseed waxaad arkaysaan maanta nimcadaynu hoos fadhino oo ah runtii wixii dadkan reer Soomaaliland halkan dabadeed ay sabceen maanta oo kale halkaasi waxaa la kooban ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Cilmi Godole
وزيرك وزارة عيارها صومالي لان احمد عبد كاهن يصدو كلا حلبان وابي يحلبان محمد عبد الرحمن سوري سوري او حلبان ريت شبوتيا او دمان توت بسود ويي سفير كان عصب صومالي لان لومك عابي كونا تلمامي من وحبدا كبدري تونا سياسة لبدا دل يغو سفير كس جبوتي حسين عمر وهلينا كولا تردار مينو كسو دوادو صومالي لان استمر كاسينو يهي دل كي استلابات سيدو كرهال كاسي واحي يدونا هذا لسو دوين هيا مهنقا استمر كاسينو سو دوية سفير كا وزير كوزارة ورشدا شعاي محمد موسى يسيدو كره وزير كوزارة بيرها دكتور محمد أو طاهر أو كسر دوية تيجان كعلقين سيد سفير كار. يا أبا إن أنا جونا وحكة فايدة كرنا وسعر دبيرة هجود. يجونا وحنا كفايدة كرا. وسعر بدنا نوع عازاجرة. إس دخل كي يسكاشي جي. هذا هالدولة ده. إن شاء الله طاينا ذي ذا نفرو نقطع يعني. شيننا وحنا وين كل كسر دوية ساعات سفير سيد فر الله وشيء. قلب فرن يجمع فرن كسر دوية لنا فرارم تلوجش كي. وأنا كهجم هذا علنا وقت جا قالي جا بدوينها ديجان كان السيد أي وفتي أسود ويل هذه يا دورجم هذا علنا ربي كبدينا سفيرك عصوبة جبوتي حسين عمر كولية أي أسوق نهار كاسيا دلو كوبن أو كشيدي وما هذا نقش شعبي جريس ومالي لان شعب وينها نقول بايو شعب ميدا تام فضلنا هاي حد الواحد المقلي بيرتو كسلوه نحل دبان جربا تايمي وحوي أنا نقول دومي أنا واحد حقنا أنا قدومي كوكب برا ما جا. أنا حقني مدي وقف في دلاله. حقا ما نكوكب يعني. وأنا معندي إبراهيم تي في قرن كا قبلي. وسيرك دين تيا وقفت تمرد الصومال الآن أي سقول وحى وكرم الكسوم راي مشاريع حرم مرند أو لجهر جلي. أما بكسع تا دق مذا بل قبل الحرم تقبل كهودي. وفتي هوغامين اي وزير كا دينتي اوقافتا شيخ خليل عبد الله احمد ايا قاسميال غودا يا سو غاري حرونتا غوبلكا هاو دي مغااده بلي غوبله يادو اي وهيلينيان دخاتير كسوتا دالكا كويت او تبرعات او سمينيس دادوينها كو نول حرونتا غوبلكا اي ديغامدا هوس يمادا خاطيرتاني وها اي كوسوتانايان ان اي باران قيبها شي باردا عافيمات قليندا iyo daaweyn iyo baaris ugu jirtay weynaha ayaa halkaasii u kayuuyada ku jiray iyaga oo baarid ugu sameeyeen ugu yaraan 500 oo qof oo isugu jira dumar caruur iyo waayeel waxa aad lagu mahadceliyay dhakhaatiirtan ka timid dalka Kuwait tabarucaadka iyo dadweynaha caafimaadka ee ay baaritaanka iyo tabaruca ay ugu sameeyeen gobolkaasi Hawd waxa ay ka hadleen in ay dadweynahan maanta ugu tala galeen in ay baaritaanka 500 oo ay baarid iyo daaweyn intaba ay u sameyn doonaan si ay u gudbiyaan isbitaalada ay gaarka uga shaqeeyeen bi mustashfa dawli halbis wa nahnu atayna huna insha Allah li khidmat ahlina fi Somal wa lil kashf ala al marda wa insha Allah na'khudh akbar adad min allatheena yahtajun ila al amaliyat al jarahiyya ma'ana ila al mustashfa dhinaca kale barasaabka gobolka Hawd Ibraahin Haaji Xasan Cali iyo gudida Afkara 3 ayaa aad uga dheeraaday baahida iyo abaaraha ka jira gobolkaasi Hawd intii ay marayeen iyadoo wasiirka ugu duceeyay diintii awqaaftu inay dadkaasi roobdoon akhristaan si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay wasiirka diintii awqaafta شيخ خليل عبد الله احمد او كو ديرادي باهيدا يا اباارها يا بيا روبيرانتا دلكني كجيرتا غبي اهان با جمهوريه سومااليلان دينا غالبيد يا هودكا وحانا هادلودي كميد اها شدو عافمادك غوبلكا ادانو كوما هادلقينا يا غاسمياش كلي تشاتسن حكومه يبان كنتوغا هادي اد مانت هاوشا سي قاغيبل بو دعدي نمعا كدعدي دد بوقلا الغاري ايا كفايد أحمد محمد عوالي تلفيشن كقرن كجمهورية الصومالي لان قبل كهود حبنا كمدة تاليد الصومالي لان اوهايو عرقا مرايكا ايا وحا اي شهادة شرف قدوسيا
وسيرك وسارة دولست هودا جمهوريدا سوماليلان كاسو اي شاقين ان اوكومو تيستي حول كرنمو ايو دادال ليرادا ورانتا سكسابتان واحنو هيا وريهيغا ردوان عيديد مناسبة دنقار كميدة چالية درهير سومان لان اي كوداقان مغالد اوهايو دلك مرايكانكو اي شاهد الشرف هو قدوسين اي وسيركا دولستي هودا سومالي لان اي اكرد عدي حرونتا وسيركا وسيركا سو هولوشي ساشاقا اسقوطا اي حمنهاني اي مادين كدبنا شاهد الشرف تان اي قدوسين اي كو افتيميين اي وسيركو وحبادن كاقبتاي مدارد الدلك حسين احمد ابيب او كوها اللي مغا عچالية دا سومالي لان مغالد اوهايو اي شاهد دا قدوسي وسيركا دولستا اي شرحي اوچيدة دا شاهد الشرف تان اي كوما موسين وسيركا دولستي هودا وكسيفيي انو اي وسير هول كرا او شاقا بلادن كاقبتاي قرونة دا دياردها اي دلك كويا لا waxay soo dhiibeen shahaado sharaf oo tan galay wasiirka maxamed haasha waxay badal ka bedelay airport magaalada hargeysa iyo qurxintii iyo bilcanti markaa aanagu internetka iyo war u baahday aanagu live baan wax ka maanta isbitaal ku dhacay maash oo imi ka waxaan markaa soo noqday airport aan ka duwaneen airportadii aan soo mariyay caalam saddex airport baan soo mariyay aan wax badan ka duwaneen markaa saacadda wasiir aad baa lagu daramay waana lagu ogeeyay hawsha qabatay oo dadka u qabatay ina wax baan ka bedeshay oo kartiin muujisay wasiirka duulistii hawada Soomaaliland mudane maxamuud haashi abdi ayaa jaaliyada uga mahadnaqay shahaado sharaf ta ay soo gaarsiyeen waxaan wasiirku hoosta ka xariiqay sida ay waajib qaran u tahay in dalka horumar la gaarsiyo isagoo iftiimiyay in shaqada uu qabtay ay tahay waajib qaran oo uu saarnaa muwaadiniinta jaaliyada Mareykanka ku nool Soomaaliland uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen umadahana inuu gacmaha isqabsano waxa wanaagsan aynu dhiirigelino waxa inaga qabyada taladii tilmaanta waa soo dhaweynayna dhalisho waa maskax furanahay iyo baan dhikana idin ku mahadnaqayna waya idinkana waxaan idin ku dhiiri gelinaa jaaliyada Ohio iyo jaaliyada kaleba in wadanka la yimaado wax laga qabsado in sidoo kale in halka la joogana wax laga noqdo oo la isku duubnaado carruurta wax la baro oo muxuu ahaayay runtii fursadahan laga faa'iideysto mas'uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa shir jiray ay ku qabteen magaalada Hargeysa maanta waxay shaaca kaga qaadeen in ay ka baxeen xisbigaasi kadib markii siyaasadiisu u cuntami weyday ayaa ay yiraahdeen warkaasina waxa ino haya wariyaha Cabdiraxmaan Muuse Umar Farax Cabdi Dhoble oo sheegtay in ay ahayd hoggaanka xiriirka jaamacadaha garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani iyo Cabdirisaaq Salaan Axmed oo isaguna sheegay in xilkiisu ahaa hoggaanka qorsheynta garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga wadani ayaa maanta si wadajir ah u cadeeyay in ay xilki iyo xubinnimadii xisbiga wadani iska casileen mar ay la hadlayeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka waxaan maanta aanu miyirkayga iman kaga qaba aan gartay inaan xilka iyo xubnimadan xisbiga u hayay labadaba iska casilo sababa aniga ii gaara kuwaas oo ah inaanan xisbiga iyo garabka dhalinyarada toona aanan u masarkii aan ugu doonayay inaan u wado aanan ka dhex arkin xisbiga wadan waxa ka mid tahay runtii qaangaarnimada Soomaaliland qofku inuu tago korba halkii uu arko inay ku jirto danta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka hore aan ku tagnay runtii rabitaankayaga iyo doonitaankayaga in bikanaana iskaga casilaya runtii wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu weelinayo safiirka Soomaaliland u fadhiya isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay garoonka deeradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay ku soo dhaweeyeen wafdi samafal oo ka socda dawladda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta warkaasina waxa inoo haya wariyaha Axmed Saki Taahir wafdigan ka soo day waddanka Imaaraadka Carabta gaar ahaan hay'adda khayriga ee Khalifa Foundation ayaa ujeedada u yimaadeen Soomaaliland waxay ahayd sidii ay kaalin muuqato oo samafaleed ay uga qaadan lahaayeen shacabka Soomaaliland ee abaaruhu ay saameeyeen waxaana imaatinkoodu ka dambeeyay kadib markii madaxweynaha Soomaaliland uu fariin u diray in gurma degdeg ah ay la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliland safiirka Soomaaliland oo fadhiya Imaaraadka Carabta la taliyaha madaxweynaha ee hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga gudoomiyaha hay'adda sakada iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland safiirka Soomaaliland oo fadhiya Imaaraadka Carabta mudane Baashe Cawl Cumar ayaa rajo fiican ka muujiyay waxaana uu ka xaqiiqay in imaatinkoodu uu ka dambeeyay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu dalka Imaaraadka Carabta u diray
فرين آه إنه معلومين دك دقا أي لسو قارا عن دادك سومالي لان إيه أبارو أي كدوفتين حد من يورنتي نوتا هاي إنه نحوكم كسو دوينو هاي دا خليفة فاميشن هاي دا خير كده ودي مراك عرفتا ما هارونتي مركي قوه رسي هاي كتشمي دالكا مروحو رو اجتماع تشيكي ويكوه دي هدين نقطة مشاريع اللي بيها أما اختركا حسيه شيء مهم دي مقبوه إنه كنت أوتني وحي هاي إنه يقول كشو حالة دعباري لدالك في تشيكتا حانا نلصو عنا عمر وقتي يوم بدحلينو كتري صفكي نعير قاوه إنه تلك لسو درسين عبارفهم وقتي قاوه مدحلينو ساري قد يهير قرانا وهو قامين إيه مدحلينو كتحلين كدالك تميري في سومالا وحي قد يوم مركي درستي حالة دالك يسمي غيربان عيدران نمان هاي لها دينجا إيو ودمرا نشارك عن هاي يقوين صاحب كان هاي marka madaxweynuhu yego sabab tixgelinaya qadii gudida waxa uu sameeyay inuu u diray codsi dawladda Imaaraadka Carabta oo ka codsaday in la soo taakuleeyo shacabka reer Soomaaliland ay ugu dhibaateysan marka arrintan waxay jawaab u tahay taakuleynta iyo talabka uu madaxweynuhu sameeyay jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan soo dhaweynaa wasiirka hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland مدنى أحمد آدم إسماعيل أحمد كيسين أيوغم هاد علي وفتقاسي إن سومال لان أيو إمادة سيدي أيو عاول هايين تاني مركي مدحوناك من يد سومال لان أودالك إماراتك أمك عابين صفيرك عصب أيو حيث سوتري وفودة كالدول إدالك إمان أيا غارهان أكو كتشواب أيا باهيا شعبك سومال لان سيدا عافماتك وحبر شد بيها وانا وفدقي صدحاد اي مادة سومال لان تاني انتي حفيز كاسي ومدحونا سومال لان مقا عباي وراكا كلا اي انو دين هينانا وحكا مدا اذا مدا الى لدى بدا يلان تسعدال كي سومال لان ياسوقب تتهريب يالي توبيان يا سومالي سوكو ترو كقد باي حيب تلاسة سورد وقتر سن قبل كسناك يغو كسي تشيد دال كي يمن كان يمدي مقالة بوساسو تهريب ياشو ها كوبي سغاشن قف اي استيت كمدي هاي هاي سومالي هالكا سدحي استيت كالانا اي هاي نتوبيان يوسف ابراهيم عبدي اباندو لها اذا كي لالدى حيبها يقار كمدا اذا مدا الان تسعدال كي قبل كسناك aya maanta soo gaarsiiyay magaalada Hargeysa waxaana ku wareejiyeen taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliland taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in la xiray dadkii waday laashka tahriibiyasha siday taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliland Maxamed Cali Yuusuf ayaa isaguna sheegay in dadka Soomaalida hal siday halka kuwa Itoobiyaanka ahna ay wadankooda ku wareejin doonaan boosas laashka kareystay iyagoo ciidanka badda ay kaga jiraan hawlgal ilaalinaya xeebaha ballaaran ee leenahay kuwa taariibiyasha iyo kuwa kalluumeysiga bilaa sharciga aba iyo argagixisada iyagoo ka ilaalinaya ayay la kulmeen laashkan markii ay la kulmeen waxa arkeen dad kale oo dayacan waxaan si binaadnimo amar ku bixiyay in ciidanka ilaalada xeebaha iyo waaxda socdaalka Soomaaliland ee gobolka Sanaag inay ka wada hawlgalaan badbaadeen iyagoo biyo iyo raashin aan ugu dhiibay waaxda socdaalka Soomaaliland inay ku soo badbaadiyaan raashinkaas iyo shidaalka gaadiidka si ay u keenaan xarunta waaxda socdaalka Soomaaliland haddana waxaan halkan ku haynaa waxaan sida waajibka qarabna farayo inaan ku celinno goobaha ka yimaadeen kana masaafirno dalka kuwan iyo kuwa la mid ah iyo 390 kale oo aanu saaka halkan ka masaafirnay 4 nooha waxaan ku soo qaadanay taariikhayaasha waa kuwan waxaas iyo waxa la midaba waxaan ku xidhi tirnaa dalka Soomaaliya inay si sharci darro dalka ku joogaan kuna soo gudbaan qaar ka mid ah tahriibiyasha oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay inay badda ku jireen muddo 6 bisha iyagoo ku sii jeeday dalalka Yemen iyo Saudiiga tafa wada basa soo darsal tabulo Yemen ka darasa wala za gwaadignoche nabaru yaazulliin biye yaa baba har sugala madras nabar mukaray hawlgalkan ayaa waxa uu ka mid yahay dagaalka ilaanta socdaalka ee Soomaaliland kula jirto dadka sida sharci darrada ah kaga tahriibaya ama kaga gudbaya marinada badda cirka iyo bariga xuduudaha Soomaaliland warda Axmed Roble iyo Cabdinuur Aboore telefishiga qaranka Soomaaliland Hargeysa marayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Soomaaliland Aamine Maxamuud Diiri oo shir jeed ku qabtay xafiiskeeda ayaa kaga warantay doorkii xukuumadu ay ka qaadatay gurmadkii abaaraha ka dhacay waqooyiga iyo galbeedka Soomaaliland iyadoo mahadnaq ballaadhan u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo gurmad degdeg ah ka geystay arintaas isla markaasina guddi degdeg ah u magacaabay sidii dadkaasi loo taakuleyn lahaa
waxaa aamina maxamuud diiday ugu baaqday guud ahaanba bulshooyinka reer Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada inay gacan la hadla ka geystaan sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa inta aanay helin roobabka wixii deeq ah ee la gaadhsiin karo. waxaanay ku dheeraatay waxqabadka muuqda ee uu sameeyey xafiiska samafalka madaxtooyada oo madaxweynuhu u magacaabay dadka jilicdasan in uu gargaaro. aamina maxamuud diiray oo ka hadlaysa arrimahaasi arrimo kale waxay tidhi: marka hore waxaan ilaahay ka baryayaa in abaaraha jira ilaahay naga soo qaboojiyo. waxaan kaloo jecelay inaan baaqalkan ugu diro dhammaan ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaan baayac mushtarka. waan jecelay inay ka qayb qaataan howlaha samafalka, gaar ahaan marka abaaruhu yimaadaan iyo dhibaatooyinka dalka ka jira. waxaan halkan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii dadkiisa iyo dalkiisaba u damqada, sidaad ogtihiinna ku baaqay in xukuumaddu ay biyo dhaams iyo raashinba bixiso. intii ugu horreysayna ay xukuumaddu gaadhsiisay goobo ka mid a goobihii abaaruhu ka dhaceen, inta dambena la gaadhsiin doono. marka intaa laga yimaado, xafiisku sidaad ogtihiinba wuxuu ka shaqeeyaa howlaha mucaawinooyinka ayuu madaxweynuhu u igmaday. wixii samafal hadday dibad ka timaado iyo hadday dal ka timaadaba inuu xafiisku gaadhsiiyo dan yarta, wana madaxweynihii u horreeyey ee isgaadhsiiya dan yarta iyo xukuumadda. waa madaxweynihii u horreeyey xafiis samafal u sameeya si dan yarta looga warhayo oo cid u igman dan yarta ay jirto oo warbixintana gaadhsiisa madaxweynaha. aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaya arrinta iyo marwadiisa Marwa Aamin Waris oo iyadana had iyo jeer ku howlan howlaha samafalka dan yarta iyo agoomahaba. waxaa jirtay nin xafiiska shaqaalaha xafiiska samafalka ka mid ah oo Siciid Cabdi Gabooba la yidhaahdo. ninkaa waxaa noogu dambeysay 2012 bishii Sebtembar aakhirkeedii, muddo 3 sano dheeraada xafiiska uu ka maqnaa. sababaha 3 sannadood ninkaas xafiiskaa kaga maqnaa: khaladaad badan uu sameeyey, fojeri badan uu sameeyey, been abuuru xafiiska ka sameeyey, been abuuru hay-adaha samafalka ka sameeyey isagoo xiriir la sameeyey hay-adaha dibadda waraaqiinana la soo gaarsiiyey iyadoo shaambadii xafiiska iigu fojeri ku taalo. waan u qoray maamulka iyo hay-adda shaqaalaha oo warqadaa waan u gudbinay. bar horaan warqadaa gudbinay inaan xafiiska samafalka ka tirsanay. laga bilaabo maanta, hadday TV tahay iyo hadday raadiyo Hargeysa tahay iyo hadday warbaahin kale tahayba, waxaan idinku codsanaynaa in aydan Siciid ku baahin karin magaca xafiiska samafalka. ururka ay ku bahoobeen dowladaha hoose ee dalkan Soomaaliland ayaa waxa ay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo sida loogu hortagayo dhibaatooyinka ay murannadu keenaan ay u qabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa. tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa muddada lagu guda jiro lagu baran doonaa si looga gudbi lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka murannada keena, iyadoo dowladaha hoosena ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ka shaqeeya amaba xaliya khilaafaadka iyo murannada bulshada dhexmara. agaasimaha ururka dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka Soomaaliland Maxamed Cabdixaashi ayaa ka waramay ahmedda ay howlaha noocanhi u yeelan karaan golayaasha deegaanka. marka laga fikiray golaha deegaanka waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin iyo horumarinta shacbigooga si ay kaalin buuxda uga qaataan, ayaa waxaa laga fikiray waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin. waana wax runtii aad inooga anfici doona hawshan muhiimkeeda haysaan ee laydiin soo doortay, waayo xubnihii ugu muhiimsanaa baa tiin. Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isaguna ugu dambeyntii waxa ka waramay qiimaha hawshani ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto. dowladdii hoose waxaa loo doortay 25 xildhibaan. 25 xildhibaan waa inay ka shaqeeyaan sidii xalinta khilaafaadka, sidii loo kala badbaadin lahaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweynaha, shaqaalaha dowladda hoose dhexdooda, dowladda dhexe iyo dowladda hoose dhexdeeda. qaar ka mid ah haweenka qurbajooga Soomaaliland ee ku nool dalalka dibadda ayaa waxa ay kaalmo iyo taageero ay u soo fidiyeen muwaadin reer Soomaaliland ah oo xanuun dhabarka ahi uu asiibay. qaar ka mid a haweenka qurbajooga Soomaaliland oo kala degan dalalka Ingiriiska iyo Denmark ayaa caawin lacageed soo gaarsiiyey muwaadinka la yidhaahdo Xasan Xuseen Cabdilaahi oo muddo 8 sano ah u jiifay lana ildarnaa xanuun adag oo dhabarka ka haleelay. deeqdan ayaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro.
أحمد عثمان هوريه أو لعقتن قارتيي موادنكا لباتدنو أهيساتو إساقو كوكيلا شيخ آذن حاجي محمودي حرسي آذن سيرو يو موادنكا نافضة ونقضي حنون كمبانه وجيفو أيا هذلو أي كتشيدين وريجنتي داغضن وحاكم دها أنيقو كوكيلا شيخ آذن حاجي محمود حرسي آذن سيرو أو محاهي دي لعق لأي صدرين هبل محسنين فهذا ما اسمه قيله وقصد ارتيم على هذا شفل أفر بقلا دولار يولا شيء صفية دعاء له ولا بقلا دولار يدري دن مارك قصد ارتي لعبت هسه شيخان سيرك سه قاتشيا أو أي صدرين ولا الكود حسن حسين عبد الله أيان هذا أيان من فكوري شنية أنا بقى حسن حسين عبد الله أو أهل كاب كان كاسع إذا شكتين فاضمه إسماعيل قيله أفر بقلا دولار أو يقصد شفل يو صفيات على يدنا الدقن النجار هذا يطلق دون عارك وين هدر تيسوعوي نحنا بقول دولار ريسوق يو يكسر هالاتين شيخ آدم حاتم محمد حرسي شيخ هذا سير إلى حفدة وصار ذلك سنة كليدي وصار إلى هنا حن قبر يا أنت الله محسن أنت أك الدقن رابر إلى هدر تيسوعوي إلى هنا حن قبر يا إنه إلى هاي سعي عوي إلى هاي عوي sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinay sheekh aadan haaji maxamed xirsi sheekh aadan siiro oo runtii ah shakhsi dadkayga jeexsan runtii qof walba bartiisa wixii muddo maxsinti ku soo dirto halkiisa uu keena ilaahay waxaan uga barayaa ilaahay ha xafido jaaliyada Soomaaliland ee ku nool wadanka ingiriiska ayaa iyaguna waxa ay kaalmo dhinaca dawooyinka ay gaarsiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xubnaha deeqdan soo gaarsii oo ku buhobay ururka kaalmeynta dadka xiskoodu dhiman yahay ee ku kala jira isbitaalada kala duwan ee dhimirka ee magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliland ayaa deeqdan gudoosiyay mas'uulinta isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco xubnaha deeqdan keenay ayaa in waxa ay ka warameen dadaalka ay u galeen soo ururinta kaalmadan iyo ahmiyadda ay u yeelan doonaan muddada sanadka ee ugu talagaleen in dawooyinkan ay ku filaadaan magacaygu waa maxamuud aahir saciid waxaan ka socon Soomaaliland mantareedo ka dhisan kaadib waxaanu halkan ku wareejineyna ama aanu sidney dawadii aan ugu talagalay sanad inay ka fayso dawadii waa tan si wanaagsan bay qolada dhaqtarka nuno soo dhaweeyay maandhaaya jooga dhamaantii soo dirtay ee tabarucadka ku soo darsatay ee gudida kaadib joogta gudida halkan joogta waa Cabdiraxmaan kamid yahay ilaahayna waxaan ka baryayaa halkii aad ka soo bixiseen dadkii shacabka ah ee meel kasta joogay ina wax ka khayr badan idin soo galiyo forum wada arkayseen oo shalaan ku wareejinay qaybtan kalena maanta buu ajoognaa in ku wareejinayna ilaahay idinkiisa noqon maysatay ugu dambeysay waxaan ku soo dhaweynayaa imika Cabdikariim Ismaaciil Faarax oo doonaya so would like to thank all those who took part in a collection of these medications which are badly needed for all of you once again whether you are in UK or whether you are in America or wherever you were who took part given this medication gudoomiye ku xigeenka commissionka mihinadleysha caafimaadka Cabdiraxmaan Maxamed Axmedi iyo maamulka isbitaalka dhimirka ee Burco Nasir Maxamed Nuur ayaa iyaguna ugu dambeeyay waxa ay ka warameen ahmeedda dawooyinkan u leeyeen dadkan tabaleysan iyo anagoo isu dhan waxaanu leenahay walaalayaal waxa soo dadaalkii walaalihiin reer Soomaaliland iyo qurbaha joogay aydu soo tabarucayeen oo ururkaasi uu markaas horseed ka yahay Somaliland Mental Support oo lagu talagalay Somaliland oo dhan baayaha xagga maanka inuu gaaro oo labada isbitaal ee xagga dawada aanu maaragtay ka taageernay marba halkii marka baahida ugu baahi badan inuu Somaliland wax gaarsiino bariga galbeed baa inuu rajaynayna insha Allah ta'ala in badan baan u qaadan diray aanu dawada baan u baahanay dawada baan u baahanay aad baan ugu mahadnaa qodan Somaliland Mental Health Support ee ka dhisan Cardiff dadkii soo simayeen waa dawo aad iyo aad lagu reyn doono dadka u baahan ay aad ugu baahnaayeen ay aad ugu reyn doonaan maamulka degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa iyaguna waxay dhagax dhigeen mashaariic cusub oo horumarineed oo halkaasii laga hirgelinayo sida ay wareysheedu noogu soo waramayaan.
maamulka degmada oog ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada oog. Mashaariicdan ay maanta maamulku dhagax dhigeen ayaa waxaa ka mid ah saylad lagu iibin doono xoolaha iyo sidoo kale kawaanka xoolaha lagu qali doono. Mashaariicdan ayaa dhammaantoodba waxaa hirgelinaya dowladda hoose ee degmadaasi oog, waxaana munaasabadaasi dhagax dhiga ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada oog ahna kusimaha duqa degmadaasi cabdi iidaan jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada oog axmed cali noor, kuwaasoo tilmaamay in mashaariicdan ay dowladda hoose dhagax dhigayso ay qayb ka tahay waxqabadka maamulka degmadaasi doonayaan u fidiyaa shacabka degmadaasi. Seeladda yaniga ariga waxa weeyaan markii hore seelad waxaa jirtay yani bacad bay tahay ay ahayd xoolaha wax loogu bin jiray meel bacada, marka sidaas awgeed waxaan u garanay inaanu u dhagax dhigno meel hara. Marka mashruucana waxaa fulinaysa dowladda hoose haddii ay ilaahay ka dhigo. Seeladdii ariga oo aan u dhagax dhignay inaanu dhismo cusub ka samayno ka dowladda hoose ahaan sidoo kalena maamulka degmada oog waxay dayactir iyo dib habeyn ballaaran ku sameeyeen dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi oog, iyagoo dayactir ballaaranna ku sameeyey qalabka kala duwan ay ardaydu ku fadhiistaan sida miisaska iyo kuraasida. Waxaana halkaasi ka mahadnaqay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi oog iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo sidoo kalena baaqyo kala duwan u diray shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi oog. ay wadaa dowladda hoose oo rebuilding ku samaysay agabkiisii oo muddo hadda jajabnaa, kuraasidii, miisaantii, rinjiyeyntiisii. Dowladda hoose ayaa runtii si fiican uga qayb qaadatay. Jiraan qurbaha kuwii naga sarreeyey 300 arday in ku dhow suugan ka baxday ayaa maanta hooyan qurba jooga, markaa kuwa aan leeyahay kutribuushka ugu weyn ka soo qayb qaata oo joogteeya oo ay laawina macalimiinta inay iskuulaha ka baxdeen waa kuwa weeyaan. waxa weeye inkastoo ay kaba tan weeyeen oo la odhan karo dowladda hoose way ka tan weeyeen, misna waxaa runtii iminka gacanta la galay dowladda hoose waa ugu mahadeena shirkadaha ka howlgala deegaanka. jaamac boodacade TV qaranka Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa yaraa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu ka warbixiyey olole nadaafadeed oo dowladda hoose ee Burco ay ka hirgelisay qaybo ka mid ah magaalada Burco. xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Sheikh Maxamed Cismaan Nuur ayaa waxa uu si rasmi ah uga xog waramay telefishinka qaranka Somaliland howlgallo nadaafadeed oo ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada Burco ay ka wadeen gudaha magaalada, kaasi oo ay geesta kalena kula tacaalayeen goobo ay ragaadiyeen qashin sidii ay dib ugu soo dabaali lahaayeen xaalad caadiya oo lagu ildoogsado. waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa in oo aanu ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan dadka ajnabiga ah ee qashinka looga soo dhiibiyo guryaha. magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo marka uu gobolku dami yidhaahdo guud ahaanba aan heli jirin wax nal ah gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee bulshadu ay adeegsato ayaa dowladda hoose waxa ay keentay nalal siraada. ilaa bilicda guul ee magaalada way muuqataa, leydhkii weynaa soolarka ahaa oo magaaladao dhan iminka ka baxa. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee jamhuuriyadda Soomaalilan, dee waxaanu insha allah ku dadaalaynaa maadaama caasimadii labaad tahay inaan bilicdeed iyo tayadeedaba insha allahu tacaala kor u qaadno, wax kaloo badanna kusoo kordhino haddii ilaahay raali ka noqdo. xogayahan dowladda hoose oo hadalkiisu gun iyo baarba uu ku salgoonaa bilicda magaalada Burco ayaa waxa uu farriin u diray dadka iyagu wadooyinka ka dhista jiingadaha iyo meheradaha isla markaana ku ganacsada. waanaan ku tala jiraa iminkana qoraal baan u wada qoray dadka laamiyada magaalada bartankeeda jiingadaha iyo buulcawsyada ka samaystay ee foolxumada iyo bilicda kharibaya. dadkaa waxaan uga digaynaa inay iyagu xorriyadooda sida ugu dhaqsaha badan la ku furtaan. haddii ay ku furo waayaan oo ay arrinkaa fuli waayaanna waxay noqonaysaa in gacanta dowladda hoose ay soo gelisay insha allahu tacaala. waa Cabdisattaar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco. xaflad loo qabtay 36 arday oo ka qalin jabiyey qaybista qur-aanka kariimka ee mu'asasata araxma ayaa ku qabsoontay masjidka araxma ee magaalada Burco. ardaydan oo ka koobnayd 29 inan iyo 7 hablood ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladooda isla markaana ahayd tii furitaanka sanadka dugsiyeedka cusub. guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, sidwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta, ku-xigeenka duqa degmada Burco
قار كمي ده علم ده مجال داسي مدح نقامات إيو مرتي كلا أو لغو شرفي مملها مؤسسة الرحمة إيسوس أرتي أردد لما يستحفتن تقرانك شيخ مصطفى آدن أيا شاقي إن دوكسيق الرحمة لبدا كون إيو صدح دي لغو بلابي هالفصل مانتانا مرايو شن لامود أو أي كفا إيديستان إن كبادن سداد بقول أو أرضي أرضي داسي وحي قارون دونان شهادوه في ختم قرآنك أما شهادوه تسنس أرضي داسي إنو صدق قرآنك بالميلي دوميكو حقيقانك قبل كتقدير محمد ديري حايد إيه سدوها وسارد أوقافتا إيه أرمها إسلامك كيسي حاج ديري أيه سوى دكرة أسود ويهي هرومرك أيدين عيدا كوضو مؤسسة الرحمة برشاد قرآنك إيه أقون تيسا وحين أوهم بليين أرضي دا وأنا أسست سوق عطي ترتن كي القرآن كا يا هرجيسل وقبتي تابتي كالين تكوات كالين تلبات يا كالين تشنات يسكحب يا دلائلو لما أنت تقول كلية رمضة يا قرآن كا يا مدارس لما أنت أرديداس أي نقول يسد فعدي تبنات كقالين تبيسة مؤسسة الرحمة أي مجال دا برا عبد الملك شيخ مسعودون مقبهيها قرنك الصومالي لان برا قرنك نقصو قرى يقو بلدك لدول الصومالي لان ايا وحكا لأو كامدا توقع دقمدا مندارا عمر علي حسين وهليتا ليها عيدا كابوليس دقمدا مندارا يا مانتا سعودا الهوالات كسو مري تولادا دو حقو بانو إلا إن كبادان طوان كيلومتر لنا على القلبات كغتو سين مقالة حرونتا هو دقمدا مندارا يا شيخ عبدال قدوم إياها دقمدا يحبناها كان لسعودية يا هالكا سيوا حيوتا كان سيا يحوق سوو قادان حالا دا دادكا يدو يدا كودا غان ديقان ندا سيوا ياها إغبان وضياشا وحقالتكا يدو قيتيدا ديقان كاسيا يا ي وضعي يا حارد الجودة كشتة دكان هذا شيء قدام يا هاد المدى يا ولبة يا هعيدة كابولس قدرت كشيء أيوسو شيئين هنا إسكازو بحياة عشرة كوا جبت يا دورد وعائلة ذا هاي دكمة ذا اللغة ذا يا ولبة إلى إيرالية إن بدري ذا إذا كابولس كأي الله قصو ورم يا سو كلا هالك عسين أي كسو تحابين إن سو كش شبيه سول أردت كشيء أيوس دمالي جريان بيا سو صار كا عيل كبيها أي تولد هذا شيء حاري لعلم تقبل كصاح iyo maxkamadda gobolka saaxil inay talaabo sharci ah oo tii ku haboona in ay noo mariyaan adeegii bulshada waraabinay biyaha oo nolosha koowaada cid khasaaraha soo gaarsiisay ee fidmada ku ah tuulada hormeerka gudoomiyaha degmada Madheera ayaa la sheegay inuu yahay mid uu ku maro doono gudaha deegaanada degmada Madheera balse uu wuxuu uga ogaado xaaladda dadka iyo duuyada deegaanadaasi عبد السلام حريش عثمان تي في غيرك سومالي لان أخير سيدة قيمها قدرين تيا شرفت ومضليها وذا نقلس عطايا وركي تلفشن كقرنك جمهورية دا سومالي لان وآنو ديكسو قد بيني استودي هاي كوبات فحرم تسمي قال ذهركي سوال لغاين تاسين تين وكل مينو وركا وركا نحلقا وحمد الله عليكم ورحمة الله وبركاته